nim ayaab arag baa wuxuu yidhahda ayaab baan aragnay, waa la yaab dunidu wax kastiba maalinba cayn ayay maraysaa, marba nooc ayaad arkaysaa. Markanse waxaa la yaab leh maamadii darbaaxada lagu dhufanayay. bismillaahi raxmaan raxiim, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo taageerada u ahayd xisbiga Wadani ayaa xaqiiqadeedii dhabta ahayd aan kuu haya, iyo iyadii oo ka hadlaysa sababtii lagu dharbaaxay, wixii lagu galay, iyo gabadhii dharbaaxada ku dhufatay tumay ahayd tolo uma taqaanay, eedo mayaday lahayd, ma mid kaley ka waday eedo, maxay ahayd sababtu? Waa islaantii falcelinta badan laga sameeyey oo dad badan qaabab kala duwan ay uga hadleen, dad si wanaagsan uga hadlay iyo kuwa si qaldan, hooyada Soomaaliyeed oo qiimaha iyo sharafta leh ee si qaldan uga hadlay. Waana cambaaraynaynaa qolada sida qaldan uga hadashay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo sida hadda barnaamijka aan isaga wato, Ilaahay uguma keenaano barnaamijka iska wato oo kale, dharbaaxa hab laygu siiyey, balaayo kale igu siiyey. Macnaha waa masiibo ummadda mararka qaybtood qabsata, laakiin way dhacdaa. Sababta lagu dharbaaxay iyo wixiiba waynu arki doonaa marka daawasho haboon. Salaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa lakaha midio bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada meel idinka jecel yahay, sii sheer garaya barnaamijka ahay la wadaaga asxaabtan ula jeeda. Suulka saara midna waa saas, midna waa saase, kan saase hoos sare, suulka sare taabta ma garanaysaa, falanqayntana hoos ku soo qora wixii fikirkiinna ah. Subscribe-kana saara dee saara oo boqolaal kun madaxa hala dhaafo insha allah. Bal maamadii hadalkeedii ayaan u gudbaynaaye aynu dhegaysano marka. Hodan Cabdicali, waxaad ka mid tahay hogaanka abaabulka ee xisbiga Wadani. Waxaa dhacday maalintii dhaweyd ee la dooranayay gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland in adigoo wariya wareysikaa qaadayo gabadh goobta kuu dhaweyd ay dharbaaxo kuugu dhufatay. Okay, horta waa baranay, magaceedana waa baranay. Hodan baa la yidhaahdaa maamadan qaaliga ah. Waxaan kaloo baranay in ay ahayd madaxa abaabulka xisbiga Wadani. Horta inaysan qof sahlan ahayn halkaa ku ogaada ee ay ahayd qof heer sare ka joogta xisbiga Wadani. Macnaha waa dharbaaxadii aynu arkaynay, hadalka markay bilowday maamadu, dharbaaxada markay lagu dhufanayay, waa islaantii, waa islaantii aynu dhegaysano. Waxay u dhacday waa tii shir gudoonka lagu dhawaaqay, maasha allah, waa tii lagu kala badiyey, waa kii xusbiga iyagu badiyey. Haddaan lahaysba haysagayagi. Macnaha waxaan la yaabay mikrofoonka ay hayso bahashan garbasaarta ama foodada ama shalmad hadba kaa tiraadid ay huwan tahay. Waxa weeye xaqiiqdii kalarkii Wadani in ay tahay maamo xisbiga Wadani ka tirsan waxaad ka garanaysaa, waa iyadoo dhanba waxa weeye wada kalarkii xisbiga Wadani calankiisu ahaa ayay ma garanaysaayey sidataa ahay. Ku soco wanagii badinay, waxay jirtaa ina farxaddii aan calankii Wadani la soo baxay ilaa iskoyskii inta ka soo baxay wadada madaxtooyada soo maray ayaan calankayga Wadani iyo guul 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 ku dhawaaqay. Haa, macnaha markii barnaamijkii dhammaaday dee waa la guuleystay, waa taqaanaa markaa badisidee farxadda iyo magaranaysaa niyaayirada iyo adduunka iyo farxadda aad ku jirtid, bad Ilaahay baa dabaalanaysaa. Dee islaantani farxad bay isaga jirtay, jawi farxadeed, dee waa badisay guul, waxa lagu farxana waa tahay haye. Gabadhana halkaasay ka soo socotiya gabadh kale, gabadh dad aad isu yaqaanana waanu ahayn, lama xusbi aanu kala ahaanle, dad intaanu sasalaana isbaridi aanu ahayn. Okay, halkaa waxaa ka baxday gabadhu inaysan ahayn gabar banaanka ka timiyo aysan garanayno islaantan hadalkeeda iyo ka xumaatay oo dharbaaxa ku dhufatay, laakiin oo qof ay isu yaqaaneen oo horay isu arki jireen oo isbariidin jireen, macnaha isa salaami jireen, oo markay doonto igu dhisho kulmiye Wadani cayda anaga kulmiye cayi jiray, aan colaadna ku kala qaadan jirna nabad nabad baan isodhan jirnay. Haa, macnaha anigii Cabdullaahi Khaliifa oo Manchester iyo Arsenal kala taageerayna macnaha, oo aad
اسم غرانس مانشستر بو تاغيري جيري موقتي وانا بقى مانشستر هدي بديسو نادي كلا هدو كبدي حتى وا ما غرانس اي كبديسو وا كان حجري ما جعلان جيري تشامبيون ها عيارته بريمير ليغ عيارته والاله مي عيار صاحب تيوتا كاد ما عيارايس ادبن ون حجري هدي بديسو وانا بعان جيري ما جعلان جيري الا هدا حتى انون كبد داون مانشستر غوشي دوانا معاي ما قال بيكوز وحنها تاغيرا ارسنال بانا مركا تاغيرا داسي وحياه بدن باي كلفتا غبد داس ضرباحه اسلامته كو دفتي وا هو بقول كي بقول اولاد فوغاتي وحنيده كغي جيري اي وحا اني سنه هينه معناها وا لغا بديي تاغيرا دي با كتربا وا برر سنيد برر باي كو ضرباح معناها اسلامته وحا ضرباحه عيل واسهين وين فانس أد يأد بإسهين ويدي قلد بيسميسي هرتا أد أقلدن وح فالحن بيسميسي لكن وح دريما إذا لفتك إذا قلد كإسمين إليسين السوقين بكوس وحنا قاننا تاغيرا معنيه سانا قاننا سببتا كينيسا لبقى قال أو عيارة يا مانشستر يا أرسنال مانشستر هدي بادي صو أو حتى هدي ريال مدريد العيارة يسو أو ريال مدريد أي كبادي صو ميل بيحنون مجردي معناها هو تاغيري نمدا ارسنال ان تاغيريو ارسنال اي عدو اسكوهين وحن فهنسنا هاي مركا تاغيري هاي معنيس تا وحن كوضا ما مدني وحي تاغيري او اهيد او تاغيري سي وابا مدحا ابابلك حسبك وضاني ما مدن كلاتنا اما قبلي درباح دينا يدنو ما مصوى مالي يدو شرفوني وحا اي اهيد يدنا ديفوسي اما تاغيرا اما حبين كاترسان حسبقا كل مية حسبقي وداني ايا واحا اسوغوتكي اعود روضي واقول ايستان سوماحان اسلام دان نيقا كوكراي مرق مرقا اي نرباح ايسا اسمي اوغين با معنا نيقا كوكرسانا اوغانشو في عمبا ميلاهين عيل بدين تلقى بديي واسيدان كو اقان تاغيرا اما ديفوسها سيدان كو اقان باساس اسمو اوغيد مراركا قايب تضوي دعضا انا دا اسكوار قبين مركان واماركي لغبذيي حالة دوي ادكايد لبذي حسبي با اسوو تغي كل مية لنا عالا لغي لنا عاها ديلو لغي قبادن مرارة دلاع باي احايد معنا واحكا لكو ماتي المهم كارو وقف مرارة دلاع سن باي احايد مركا اي نربا حدن كنو فنيسي قف مرارة دلاع سن باي احايد اي نكو سعونا مركا oo markay doonto igu dhisa kulmiye wadani ayda anaa kulmiye ay jiray kulmiye oo ay ay oo aan ku qaran jiray nabad baan isoo jirnay kadibna waxba anoo si jeeda wadani baahda igu dhufatay waxaan soo u sheegayaa wixii i daawaday inaan naagtay dir baxday aanan lahayn ede markii aan ku dhaqaaqay naag gabadh naagti la socotay ayaan amagu kula ayda maxay ku dir baxday markay la iska joog نايدم حي يقول رباح ذي واتي لهاي يس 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 نايدم حي يقول رباح ذي معناه قبلنا كلي سؤالي سي بسببته هذا تنكله هلا قاعده قفكم مركي سووا اسكمقان أو فرحات كلي يجوا كلي يكوتشلا باب واحد عن قفكم سيدا ضم مركز تو أو واحد عن إن دتكو سفي عن حماك على قرتن مركا لعذو إن وحلاقي يا بق قلبي جاب سلام مركب إن هذا نهاري وح كدري من ووحي ستوس هذا محقرن إن حديد أو يابتي دو إستراحيد محاكو قول عاي كدي من أسوه مركا ويلا يابتي ماشا بولس نوات شوغي كدر صدت رضا ما هاي الميل إسكا هيا عضا هيا مناتا ناقل دبو إحنا ما أراكرو إيدا محادو قول بحضا مركا واتي عرفتي وي عرفتها وي عرفتها إيه إنتا بربا حبكو هورين ورأسكو أينا ونوريو ورأسكا كان قادل ما واحد شرتي أدسك الله صوب بحدين قديها إيه لغسو كلبديه قديها إيدا ما يدسكو عرفتنا مسكو صوب أوكي سؤال في عمبي ويدسه والله قدها مياد سكسو عرفتي ان سكسو ليسين ده إلا أول بواتي تري بريقي هوري وانو مقرانسا حفالته ما كان لحي كل مية اعود محوها دين وداني بي يدونا ده واحي واحي تاغيرا ده وامد حباب لكو حبين كميدا تنوى حبين كميدا مر كميد بميد بي كون اسي جرتي مقرانسا لين عيدا كما هات هاتن مركا بنان قدها مياد سكسو قشان بيتري مايا مايا اسمان صلي مايا اسمان اللهين ماي واحد دقالو نقاد حينا ماتشرين ماتشرين قود هذي كل مية قبصة ضي فرارو البيسي إلا كوشو بتاي دوني سنمانكي هاي قود هذي كل مية قبصة ضي
أبداً أساوها يسان دونتا أمباي قبل يقول بحضا قول دردي كل مياه قبصتي أبداً أساوها يسان دونتا معنا هالكا وحكا دريمي كرتا إن أي قفتاني تهي تاغيرو معناها وين قدوميها حسبيقة إيا حبناها دي حسبيقة وحن كرر جيني لنا قفتان حبين مهيم مهيمة إلا سيئة سوابتوها أمام الناس أمد هرتو ذا بالغول إباتي مركة أمد هرتو ذا وإني درجة ليقان كسيان كل وداني حسبيقة وداني ما مدن anno go dhanba waxaan u nahay iyadan taageero u nahay maama hodan taageera u nahay waxaan ku codsanayna xisbiga waxaan kula talinayna xisbiga wadani in ay maamadan taageeraha ah oo umada hortooda ma aragtay loogu dhibaatay xisbiga wax la yaqaan inaad umada hortooda ku abaalaysaan oo ku abaalmarisaan sababta oo taa iyadoo taageeradii la hortaagan kamero waa aragtaan inta falcelin laga soo sameeyay kuwa dhibaato ka sameeynaya oo aadna ugu qaldan foolxumada waan cambaareynayna kuwaasi iyo dad si caadi ugu hadlayba laga hadlayo waad aragteen baraha bulshada siday u haysateen waa inaad ka falcelisaan wax wanaagsanna aad samaysaan abaalkeedana aad ka dhigtaan reer wadaniyow xisbiga wadani baan la hadlayay waa inaad abaalkeeda ka dhigtaan sida ummada horteeda dharbaaxada loogu geystay ummada horteeda waa inaad ku abaal marisaan maamadan saasan leeyay ku soo maamo waan teleg bay diin dhaxaysay markaa gabadha aad isku xaafada ma nihin hadii aad goorna hadaan sarannaa dad isa salaama baan wahayn ayaan wahayn tee aroo soo jeedana markay calanka walqinayay wadaniya guusha ayaa way ka soo baxda tuuqiimay oran markay sii jeedu bay gaado ilaahay gatay dib ma soo arkay markaa ma dib isku aragu waana dayday bulshadu waxay laakiin lahaayeen qof dulqaad badan weeyaan markaa runtii maamadu waa maamo sharaf leh waa maamo ma aragtay aad iyo aad markiina dulqaad muujisay oo ma garanaysa sababtoo ah markii dharbaaxada lagu uftay waxay awood u lahayd in walow ay gabadhu oradayba inay ka daba boodo oo ma garanaysa walow wiilku inuu celinayay iyo nin odayoo ka daba yimi iyo boolisna ay sheegtay inay meesha joogeen oo iyadoo wareysigeedu uu dheer yahay ay sheegtay oo meesha dee boolis joogay maamadu waa maamo maasha allah degan waa maamo sharaf leh booskan abaabulka iyo kicinta iyo deena waxay ugu jirtay loo geliya awalba waa maamo ku habboon meeshaas gabadhanna gabadhu difoose ahayd gabar cadaawadu qabtay iyo ciilima dee waa laba naadi oo kala badiyey waa laga badiyey ciilde ismay ogeyn taasna waxaan leeyahay gabadhaasi way ismadax martay qalad bay samaysay inay maamadan dharbaaxda may ahayn qaabka ay samaysay qalad bay ahayd laakiin qalad ba ha samaysay laakiin maxaa ka keenay qaladka weligii isma xumaansana oo dee marar aan iyaduna kulmiya wax ka sheegto tanina ay wadani wax ka sheegto bay ahaan jirtay oo dee waa iska difoose way ama waa taageere laba taageero oo ishelay oo xisbigana wanaagsan iyo ay kala maahay waa xisbigani waxaa isku xun yahay dhaliilihiisu arkaa gabadhani waxay arkaysaa wadani dhaliilaha ay leeyihiin tanna waxay aragtaa kulmiye marka dhaliilihii uunbaa laysu sheegi jiray awalla haddana markan waa difoosihii uunbaa kacay oo xanaaqay wax kalena ma jiraan baan leenahay uun dad warar kale sheegsheegayay baa jiray ulajeedka aan usoo gudbiyey tii hore waan arkay laakiin maan soo gudbin waxaan u soo gudbin waayey xog dhaba iyo dadkii oo ka hadlayana maan arag sida dadku wax u sheegayaan inaysan u jirinna waa dareemayey qof waraysigaa ka xanaaqay inuu yahay si uun ugu xanaaqay gabadh dharbaaxada ku dhufatay baan dareemayey marka hadda laakiin xaqiiqadii baan arkay sidaa daraaddeed inaan ummadda in badan baa ka falcelisay ummadda inaan gaarsiiyo haddii ilaahay idmo siday wax u jireen inaan u gudbiyo baan jeclaystay intaasaan kusoo gabagabayna waxaa idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu nooli kulanteed arintaasna dimuqraadiyadda leh.